isbitaalka wuxuu kaluu qabtaa dad aanan ehel lahayn oo meelaa u raacata aada aqoonin oo dadka da'da u badan oo wadada lasoo dhigo ayuu maareeyaa oo aan hooy iyo cunto iyo raashiin intaba siinaa ku-xigeenka caafimaadka senator dufle ambasador daahir geele gudoomiyyaasha xildhibaanada sori gudiga arrimaha bulshada ka socda xafiiska ra-isul wasaaraha xoogeyaha joogtada qof walba oo halkan fadhiya qofkii aan ka tegay mansabkiisa iyo maqaamkiisa waan ka cudurdaaranayaa agaasimayaasha isbitaalada iyo dhaaatiirta ururada kuligood waa ididalam asalam alaku wramatulahi wabarakaatu marka hore waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya kasoo qeybgalka muga iyo msanka leh oo a qofwalba dsoo jiaaad baaidinkga mahadcelin kasoo qeybgalkaas ooti ah mid manoweynenamad badan oo dheer maan istaagin dad oo degdegaya jarteed waxaan rabaa inaan wixii warbixin ah waxaa inuu jeediyey warbixinta farsamo iyo midda waxqabadka isbitaalka agaasima ku-xigeenka doctor cabdiraxiin documentarygana qaybo kale oo muhiim ah ayuu au ayuu taataabtay isbitaalkana waa isbitaal dowladda soomaaliya ay leedahay oo bulshada soomaaliyeed u shaqeeyo wuxuu doorasho u yahay dadka aanan lahayn doorasho kale oo ah oo umadda bulshada u nugul waa isbitaal maxaalayidhaahdaymagaciisa iyo caannimadiisa iyo taarikhdiisa runtii inta laga sheekeeyay aad aad uga sii mugweyn dadka somaaliyeed dadka ugu qiimaha badan gaar ahaan sectorka caafimaadka ayaa kasoo shaqeeyey laba agaasime oo kamida agaasime sbitaalkan soo maray ayaa halkan fadhiya oo aan jeclaan lahaa inaa xuso dad fara badan oo soomaaliya macno kule ayaa lagu daaweeyey o lagu dabiibay xiligii kacaanka هي كدب هي كهر انت مراحل في بدنا يستالك صومري أفرت سنة قدم بيسي كورونا إرا الماضي هالقب أو بكان جيف أه أو حاكر السنة هؤلاء كي رجل اللي جيفيو لباتن إلى لباتن اللي سرير كدواد كدوات تالي أفرت سنة قدم بيسي وحنا سمعنا بقى الهرمر وين ما أنتوا سدح بقول أسرير وحاء ماذا <applause> isku celcelis todoba boqol oo bukaan eegto maalinkii adex bqol oo kudhawaadna way jiftaa dhismo ahaan waxaa isbitaal kusoo kordhinay ilaa shan dhismo oo waaweyn caruurta keliya laba qayb loo dhisay qaybta haweenka oo aan jirin oo iyada la dhisay qaybta karantiilka meel gasti house ah ware house haddana waxaa dhismaheeda gebagabo u marayaa ao xarun casri ah oo lagu daaweyn doona emergency io trome center oo hay-ada atar jaarta ee dhisaysay infrstructural isbitaalk runtii inta aan ugu imid in ka baaxad weyn ayuu aad u kordhay sbitaalkan wuxuu guulaha ku gaaray waa shaqaale naftood hirayaal ah soo majeystayaal ah dowladda u shaqeeya aaminsanna isbitaalk ayaga leeyihiin maalinna aan haba yaraatee maxaaaay waxa dadku ay qiimeyaan lacag iyo gunno ah fiirinin

agab qalab iyo saaladu naga gubatana garab istaagay macno weyne noleeyihiin waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliya imagaasimayaasha isbitaalada danta guud oo ay ugu horeysa walaashii fartuun oo marada noolusha oo garab nala ah iyo agaasimo ashraf docor bortuqal oo aan isleeyaha markasta oo dhiiqa aan galno aan haba yaraatay wax laqatay aan laqaban lahayn bulshada qaybaheeda kala duwan ganacsatada ururka daawuuleyda iyo maaaa shirkadaha kala duwan waxaa halkan fadhisa shirkada beeka oo laba sana io bar ka badan korontona siinysa lacag laaan markii adkysan weysanaga jaaaaanka anaano laakin waaa abinaamahadeliyoudyna wadn daiil oo warsad nasiia martaa aanba calaacalna laakin garab laaan ma ahan tobaaaan toyan jeclaan lahaa runtii in hadda macno weyn loo sameeyo owadfadhiaarinta kale ugu muhiimsawaait waaitaal kliya udiyaarsan inuu ka jawaabo khataraha liathwuxuu bixiyaa tababaro xirfado sare leh oo dhakhaatiirta iyo kalkaalayaasha la siiyo oo waa hoy aqooneed oo jaamacadahaan caawa aad halkan uga jeed uga mahad celinaha ardaydooda inagu aaminaan lagu tababaro xarumaleh kiiliska xirfadooda kor loogu qaado

naga kaalmeeyeen maadaama ay xogtu aad muhiim u tahay culays badanna inaga haystay numbar badannaibitaasoo maro waaahaysam wasaarad caaimad qofki ubad uusoogeli karo rok laga heli karo xogta shaqaalalaga heli karo dk agahlikaro uigoodna ku xian aankadhee ee samk wasaarada caafimadk a leday nagu hogaamimadaxogta caafimadxaamttehnlogas wuxuu dhakhtar kasta asigoole qalab fara badan aaywna siisat culeyska internetk wajii doo ternetmaadmkakin watnology aduunkdan ujeestay ooromanismk shaaala daaatiirta xogtaisweydaasaawaxaa sii dheer in aan u furi karno sr dhaaatiirta kale nagala haitaatauaasoo gaari kari ita waxaa cawiyadhaaatiir aan ka shaqaynin

eshaqaalaa isbitaalk bis ayaaw kuwa gun aat inta kale habeeni maalin imaad iyagoo wlibaa broudk ah ayy mushaae laaan haqeeyaan ay mudan yihiin in mudnaan la siiyo maadaama lagu tiirsanyaa qodobka ugu dambeyna waxawy hada ayuu wasiirkanala waday sustainable financin in uu helo maadam sitaalk infrastructurly aad u koray na diyaaryahay inuuqabto secondary healthcare o intaa la eg waxaan rabaa inaan wujuudkiina macnaha weyn noo samaynayo aa idinkaga mahad celiyo waxaan jeclayn inuu gudoomiyaha gobolka banaadirnoo imaado miscommuncaton dhacay yar waan isla hadalnay wuu naga cudur daartay la jirkiisa io la joogiisana waa wuunoo mubaarakiysigii agaasinkiisa caafimaadk gobolka banaadir waxaan rabaa inaan si kal ilaaba ugu mahadceliyo wasiirada heer faderaal ee nala joogo wasiirkaygii iyo wasiiru dowlaa wasiir kuxigeenka ugu horeeyo wasiirka waxbarashada ha iska raali ahaado hadii aan markasta ku ridnmaaimint waoo hewaiaalimntwaa ammaanan taha odkaga odk waii caliaajikiiramaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka maaliyada waa joogaan iyo senatrkii marwalbana soo boodosenator dl aad runtii ugu mahadcelinayaa maxaa ladaha ambasador gelle asigana runtii dadkaslehe si u dhow ay uga warqabaan martiini waaye marka maqaamka dadka dowladda ku jiro ay ku sharifeen munaasabadan waxaa rabo aad iyo aad buu macno inoogu samaynayaa waxaana rajeynayaa inuu natiijo inoo dhalo insha allahu tacaala yrdwaxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa a t m yada dalka iyo kuwa caalamka waa ammaan oo waxa uu leeyahay threed secure code helistiisu waa hadda dalbo hadda qaado mybank master card